madaxweynayaasha dowlad goboleedyada koonfur galbeed hirshabeelle iyo galmudug iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan shirkan jiraad u qabannay halkan inaan wax ka niraahdo xaaladaha cusub dalka ka jira gaar ahaan arrimaha fatahaadaha ee saameeyey dowlad goboleedyada koonfur galbeed hirshabeelle iyo jubbaland meelo ka mid a sidaas daraaddeed dowladda federaalka xukuumaddeeda annagoo xeerinayna muhiimadda ay leedahay u gurmushada dadka iyo deegaanada waxyeeladu ka soo gaareen fatahaadda loona baahan yahay in si deg deg ah gurmad bani'aadnimo loogu fidiyo meelaha iyo xubnaha ku tabaaloobay musiibadan dabiiciga ah oo ay sababtay inay webiyadu soo karkaara jabsadaan geystaanna khasaaro ayaan waxaan doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loogu fidiyo gurmad deg deg ah sidaas daraaddeed iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu ay goobjoog ka yihiin ayaan waxa aan magacaabnay guddiga ay magacyadoodu hoos ku xusan yihiin oo ugu horeeyo xamse siciid xamse oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka oo ah guddoomiyaha guddigaas marwa doctor fawsiye abiikar nuur oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka mudane maxamed abuukar islow ducaale oo ah wasiirka wasaaradda amniga marwa fawsiye maxamed sheikh oo ah wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha siciid xuseen ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha cabdullaahi goodax barre oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada jamaal maxamed xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta maxamed cabdi xayir maareeye oo ah wasiirka warfaafinta iyo isaaq maxamed maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha guddigaas oo aan rabno inay howlgalaan sida ugu dhaqsaha badan oo bilaabaanna shaqadooda maanta ayaa waxaa laga rabaa inay xiriiriyaan shaqada ay xukuumaddu waddo ka shaqeeyaan arrimaha aan kor ku xusay u gurmadaan dadka soomaaliyeed ee kala jooga dhammaan meelaha ay saameeyeen fatahaadaha hadda dhacay iyaga oo la shaqeynaya maamulka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay saameysay arrinkaasi sidoo kale dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan guddigaas ahmiyadda ugu horreysa inta xaaladani ka xallismaysana loo weeciyo sidii dadkaas soomaaliyeed loogu gargaari lahaa sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beesha caalamka gaar ahaan hay-adaha ay arrimahani khusayso in sida ugu dhaqsaha badan loogu gurmado dadkaas xukuumadda federaalka iyadoo ka ambaqaadaysa dhibaatooyinka biyola'aanta iyo fatahaadda dalka ka jirta oo mar walba soo cusboonaata waxaan hadda bilownay inaan samayno qorshe shan sano ah oo looga hortegi doono oonka iyo fatahaadda taasoo aan kala shaqayn doonno dowlad goboleedyadna rajayn doonnana muddo shan sano gudahooda haddii ilaahay yidhaahdo in lagu soo afjari doono fatahaad iyo oon iyo biyola'aan dalka ka dhacda haddii ilaahay yidhaahdo sidaas daraaddeed ayaan waxaan dowlad goboleedyadana ka codsanaynaa inay ka wada shaqeeyaan xuduudahooda dhinacyada kala duwan si shaqadu ay u dhib yaraato cid walba oo soomaaliyeed ama ganacsade ama siyaasi ama culumo oo arrinkan wax ka geysan kartana iyagana waxaan ugu baaqaynaa dadka soomaaliyeed oo dhibaatoobay ama ku waxyeeloobay in loo gurmado waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu